hay'adda maaraynta ay noo soo gudbiday raashinka ay noo soo gudbay halnay aan rugoor alla dheere adam goor alla qabto ilaahay daaim aan ka toognay kuu qoys oo aan ugu tala galnay dadkii ee roobabkii ay waxyeeleeyeen oo u badnaa dadka ee deganaa ee maaragtay kaamamka iyo meesha ee mirnaayo agaarkeeda u badnaa oo ay hay'adda maaraynta masiibooyinka iyada oo ka jawaabaysa kana jawaab celinaysa ee daadadkii roobabkii mahiigaanka oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho oo maantaba aad u jeedaan annaga oo wax qaybinayna in roobku uu nugu dundaayo loona malaynayo in loona badinayo in waxyaalo intaa ka badan uu geysto ayaa hay'adda maaraynta masiibooyinku maanta waxa ay ku qoys oo ay u aragtay in ay ahaayeen dadkii biyahaas daadadka ay waxyeeleeyeen oo ay ugu galeen hooyadoodii oo musqulihii iyo guryihii ay isku dhex furteen ay ugu talagashay hay'addu inay maanta ay ugu samayso samatabixin ugu samayso waxaan rajaynaynaa in intaan ka badan inay hay'addu ay ka jawaabi doonto dadka soomaaliyeed oo waxaysta iyo macalmaamka gobolka banaadirna waxa aan ku baaqaynaa degmadan cabdicasiis iyo degmooyin kale oo ay aad u saameeyeen fatahaadaha roobabkii daadadkii ayaa maalmahan socday in ay si gooni ah u fiiriyaan waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda masiibooyinka maaraynta oo runtii gurmad noo fidisay dadka cabdicasiis oo tabaalaysan oo roobka ay barakiciyeen waxaan codsanaynaa in weli ay baahidi taagan tahay kun qoys ayay maanta waxay u qaybiyeen macaawino sidaad arkaysaan dadku waxay ahayn dad danyara oo ka qaxay hoygoodii hadda waxaanu ku haynaa meelo banaan iyo meelo loogu talagalay oo garaasha ayaan ku haynaa waxay u baahan yihiin raashin waxay u baahan yihiin waxay hugtaan waxay u baahan yihiin suuli iyo wax ay ku hoydaan ay ku nabadgalaan waxaan ka codsanaynaa hay-adda masiibooyinka maaraynta in ay noo soo kordhiyaan intaan ka badan gobolka banaadir waxaan ka codsanaynaa degmada cabdicasiis waxay ka mid tahay degmooyinka ugu liito oo roobabku ay aad iyo aad ay u saameeyeen waxaan codsanaynaa dadka danyartahay in naloo yimaado oo loo kaalmeeyo oo la gargaaro maanta alxamdulilah shukr rabbil caalamiin si nabada ayaan ugu qaybinay sidaad arkaysaanba kunkii qoys oo naloo kugu soo dhiibay si nabada ayaan degmada cabdicasiis aan ugu qaybinay ilaahay fadligiis waxaan kaloo u mahadcelinayaa tiimka ka socda hay-adda oo si fiican ula shaqeeyey oo agaasimi sahra ay ugu horeyso iyo tiimkeeda aad iyo aad ay u mahadsan yihiin hay-adda maaraynta ay noo soo gudbiday raashinka ay noo soo gudbay halnay aan rugoor alla dheere adam goor alla qabto ilaahay daaim aan ka toognay kuwa caafimaad qabo meeshana lagu raayo khayr ilaahay ku siiyo allah ka dhigo shirkadda somnet telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban somnet telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida airborka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah